roobka xilliga guga ayaa maanta waxa ay ka da-een magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle. Warbixin umuurtaas ku saabsan waxaa inoo dhammaystiraya maxamed deeq yaasiin maxamed deeq alfa. Waxaa gobollada dalka Soomaaliya qaarkood ka da-ayaa roobabkii guga oo ay ka mid tahay magaalada tan Jowhar kadib markii ay shacabka ay sameeyeen alabari, waxa ayna sheegeen in ay ku faraxsan yihiin roobabka guga oo ka da-aya degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa kale ay sheegeen in ay u diyaar garoobeen tacabka beerahooda. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Marka hore ilaaha maanta iskale maanta waxaan u jeedaan magaalada Jowhar caasimadda gobolka Shabeellaha Dhexe ahna caasimadda Hirshabeelle. Runtii raxmad Ilaahay in badan aan sugeynay aan maanta mataqaanaa madaxaanu kusoo hortay. Marka waxaan leenahay fiilil alxamdu ilaaha maanta iskale. Runtii muddo badan baa dadkii dunyadii ku noolaa magaalada Jowhar caasimadda gobolka Shabeellaha ay sugayeen raxmadda maanta korkooda ku da-aysa. Runtii waxaad moodaa in ay ku tiirsadeen dadkii dunyo xoolaley iyo beerley intaba. Marka ilaaha maanta iskale saad u jeedaan waa dhulkii wabiga dhigay roobka. Alxamdulilah falilah alxamdu lilah ilaaha maanta celinayna. Alxamdulilah wadaa maanta iskale roob weyn noo da-ay oo yacni oo dhulka iyo maxay yiraahdeen iyo beerahaba iyo beledkaba roob alxamdulilah roob fiican aanu da-ay. Marka ilaahayna allah nagu soo haayo. Ha beeran falnayna beeran falnayna beer beeran iska falnayna beer hayn waxay kulli hadda waa dalagga hadda kabacdi waa noo joogsanaa dub ilaahay yiraah ilaahay aanu badiyo maalin khayraad waa maalin mataqaanaa ilaahay madarkii aan sugayna oo cirka naga siiyey nicmatu rabbi alxamdulilah alshukru lilah ilaahan ku mahadahayna ilaahana addoomankiisa nahay ilaaha mataqaanaa la soo qaboojiyey Jowhar maanta afarteeda gees waa qabowsatay waa roobaysatay alxamdulilah alshukru lilah walxamdulilah allahu salam wasalam. Asalaamu calaykum. Waxa waaye roobka aadan usoo dhaweyneynaa barwaaqada ilaahay nasii inaa ilaahu mahad celino ayaa loo baahanyaa waa lanamcaysta maanta Jowhar maanta lanamcoweynaa ka jirto magaalada bii wadaatiihiin beeraha tacabka okay waaye abaar badanaa lasoo marlaka alxamdulilah ilaahay gargaarkiisa waaye. Waxaan Soomaalida u sheegaynaa in micnaha istamraacantaasi marka ay roobka hadlayaan aysan dihin roobka ee waxbuu dili waxbuu haleeyey ilaahay maxaa yeele roobka gargaar waaye muqiis waaye allaa maqisnaa qaysan muqiisan muqiis waxa loo yeele gargaar waaye. Marka gargaarkiisa aan lagu shukriyo oo micnaha dhibaatadiisa aan la sheegin oo lagu mahad celiyo wixii dhibka uu ka dhacanay aan ilaahay ugu sabarna maxaa yeele barwaaqa waaye. Markana dhibaataan sheeganayna waxaan leenaa roobka waxbuu haleeyey waxbuu ku dheeli marna waxaan leenaa kii micisa roob la'aanaa jirto. Marka waxaan rabnaa in ilaahay u mahad celino shukrigi waa wax weyn ah ina lagu shukriyo minaa ismaanta ilaahay shukriga saddex qaybo u kala qaaday minaa shukri minaa ismaantaas oo ah qowli ah iyo shukri oo minaa jabaarixda laga rabo iyo shukri minaa qalbi ah. Maxamed Yaasiin Mahdi Maxamed Deeq Alfa Africa Cable TV Jowhar.